iyadoo abaarba'an ay ka jirto deegaanada gobolka Sanaag ayaa saaka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo looga dareereey tukashada salaada roobdoonta oo maanta dalka laga wada tukanayay taasi oo shacabka iyo maamulka gobolku ku tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo kadib salaadii roobdoonta halkaasii lagu tukaday waxaa ducooyin la lagu wada bariyay halkaasii ka soo jeediyay culimadiinta gobolka waayeelka iyo masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo rabad qeyr qabta Allah ina siiyo irka Allah inuu irmaaniyo ilaahay rab ilaahay roob degdega oo teena ku khaso kuwa kala ku caamo aynaan ka dib jirin oo ka degdegin baynu ilaahay weydiisanayna ilaahay midkeeda inoo soo saara oo xooluhu inoo ku dararaan oo caafimaad iyo barwaaqo inuu ka laban ilaahay ka baryayna ilaahay waxaan ka baryayna ilaahay cirka noo irmaari ilaahay cirka noo irmaari waan shoo raxmatak waahi balada kalmayit laa ilaaha illa anta أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث اللهم أنزل علينا الغيث اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت لو يفتح ما تراهده احمد لو يفتح ما تراهده لا هو كويدي سني احمد بن كويدي سني لا هو بهايم كواتش عسيا لا هو دت كواتش عسيا لا هو احمد بن كويدي سني اقول حريص لا هو بهايم اقول حريص لا هو دبك يا نور هاي لا هو شاسانو كبرينا بل ودنا الى هنا رافي خير ودنا الى هنا سي الى شاسانو كبرينا ilaahu naga aqbal baryada ilaahu baryadaada nagu qadi ilaahu saasan ka barin war iscafiya ilaahay hay bisiyan ahmada iscafiya war ilaah allahumma aqidna qaysan muqitan haniyan mariya allahumma aqidna qaysan haniyan mariya allah ayow bii wa kogeen badne ka horeeye Allah ayow bukaan ba ku jira bu beerti xoolahay Allah ayow baruur lama hayo balixi caanay Allah ayow caruuri baqti ba looga baqayay Allah ayow baryada naga ijaab wa banaantahay waayeelka iyo wax galadka ay ilaahay baryeen saaka ilaahay naga aqbal inuu ilaahay ka baryeena aamiin ilaahay naga aqbal aamiin ilaahay naga jiid aamiin ilaahay waxa ay ku wadiisanay naga aqbal aamiin oo noo dadaj waadarta naga jiid abaartan awlaadan dibtan inaga kasbanay aqli xumadeena keentay hadaynu ilaahay weydiisanayno inoo naxariisto hadayna waan iska bilowno geedaha markay soo baxaan waa la guraya gowarada la saaraya xoolaha la siin maayo waa lagu qayliya waxaan leenahay hadaynaan inagu iska bilaabin waa inaan joojin waxa deena habiste ilaahay ibaahay isaga ku oran tahay laakiin waa khalafkeenni wacad iyo waa muqta toobaxkan iyo alla ka cabsigan ducadatan baryadatan aynu maanta halkaas ugu nimi ilaahay ha inagu naxariisto ilaahay ha inagu naxariisto aamiin ilaahay ha inagu naxariisto aamiin runtii maanta abaar saddex jirtay ayna haysataa ee dad iyo dunyaba taabatay gudida abaaraha iyo qaadhaan bixiyaashu haday isu tagaan waxba kama tari karaan ilaahay baynaan biil u dirsanay aamiin ilaahay baynaan biil u dirsanay adanka kalena sida wararku nagu soo gaarayaan waxa saaka salaada roobdoonta laga tukaday intooda badan ba degmooyinka gobolka Sanaag tukashada salaada roobdoonta ayaa ku soo beegmaysa xilli abaar halis badan ka jirto gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed ee Star Television ka caalamiga Star magaalada Ceergaab